kulanti wanaagsan. muuqaal kooban ayaan waxaan kaga hadlayaa haddii ilaahay ilaahay saan ballan qaadayba TV ga Universal maxaan oga tegay, sababtu waa maxay? Suuqa waxaa la isla dhex marayaa sheekooyin fara badan, dad ayaa waxay ka shaqeeyaan xasarad inay abuuraan, laakiin xaqiiqada anaa idin kaga dhacay haddii ilaahay ilaahay. 2019 ayay ahayd xilliga aan ka shaqo bilaabay TV ga Universal, maantana waa 4-tii bishii 2-aad 2020-ka. waxaa dhacday xilligii aan dib haddaan idin yara celiya aan shaqada TV ga Universal ka bilaabay, waxaan halkaas ugu tegay dad gob ah, laandheerayaal ah, xalaal ah, shaqo badan, hawlkar ah, dantoodana yaqaana, iskuna duuban maamul ahaan iyo ka shaqaale ahaanba, oo qofba qofka kale inuu gacan siiyo uu gacan qabta ay tahay. Mararka qaarkood waxaa dhacda dadku inay isxasdaan ama maaragta qofkan booskaaga amuu galaa, waxaas Universal TV ku maarag. Waxaan ku arkay dad raba inay iswada gacan qabtaan, odayaal waaweyn oo rugcadayaal ah, rugcadaa saxaafadeed ah ayaa kasoo shaqeeyey, qaarkood ay caawa naga hooseeyaan, allah u raxmado, uu ka mid yahay libaaxii saxaafadda soomaaliyeed aabihii, allah u naxariisto, axmed xasan cawki teere iyo teere allah u naxariiste, iyo weliba cawl dahab salaad. Raggaas ayaa lasoo iyo odayaal kale oo rugcadaas saxaafadeeda oo maanta jooga oo si fiican u taqaanaan ayaa lasoo shaqeeyey, rag ikhyaar ah, xalaal ah weeye. Gabdhahood halkan studio TV Universal kuma badnayn, laakiin intoodii horey joogtay iyo inta hadda joogtaba dad goob xalaal ah. 11 sano iyo barkaas, dadkaas waxaa lasoo qaatay waqti qurux badan, wanaagsan, hufan. waxa ayna Universal TV buddhig u noqotay aniga caawa idinla hadlaya oo cabdixafiin maxamuud jaamaca iyo bulshada Soomaaliyeed ee sharaftii karaamada leh inaanu isbaranno. Inkastoo dadka badankoodu shaqsi ahaan aysan iyo qoonin, laakiin magac iyo muuqaal laga yaabaa dadka qaarkood inay markaas yaqaanaan oo dhahaan odaygaa halkaa maraya waa odaygii Universal TV. Wadashaqeynteeni waxyaala fara badan ayaa noo qabsoomay oo aan jeclahay inaan qodob qodob u dul istaago, aan ku dheeraanay si aan waqtiga idinku beeqaamiyo, nuxur kale idin siiyo waogahay Soomaalida tiin. Waxaad jeceshiin hadalka in laydinsoo dejiyo wasaladu meeshay ka go-do laga gooyo. Sidaa awgeed, waxaa dhacday 11 sano inaan noqonay xabag waxa weeye, waa xanjo weeye isku dhegan aniga TV ga Universal. Dadka qaarkood, mararka qaarkood magacayga oo aan magac komana ahayn dadka badankooda aan loo bixinin, cabdixakiin ama cabdiwaaxid ama cabdifataax bay igu yaraan, ama cabdixakiin ama cabdixaafid, because cabdixafiid ah xoogaa yar ku yara adag, waxay igu yaraan markay magaca qaban waayeen Universal. And I know why, saas u dhahayaan, maxaa yeelay Universal TV waxay ahayd aasaaskii in aan dabadda usoo baxo oo bulshada isbarano. Abaalkooda lama gudi karo hoosta ka xariiq. Haday ahaan lahayd shaqaalihii aan wada shaqeynay iyo haday ahaan lahayd maamulka labadaba. Waxyaalihii noo qabsamay laba u kala dhigayaa qeyb siyaasad iyo qeyb arrimaha bulshada. Haddaan ku horeeyo waxyaalaha aan maanta markaan dib u fiirsho aan dhaho wow, waxaasu waqtiga aad geliseen way ku habooneyd haddaa TNT Universal TV. Waxaa kamid ahaa ubad Soomaaliyeed oo la qaadan lahaa degmo ka mid ah degmada London, degmooyinka London oo 20 degmo ah ayaa waxay qaadanaysay koox ciyaar oo Soomaalida. Kooxda ciyaarka waxay ka qaadanayeen waalidkood oo eedame kala duwan loo soo jeedshay, I don't want to get into details, ayaa jirtay. Waxaa kamid ahaa 2 wiil oo yar yar ah oo mataano ah oo sanad ka yar ama 2 sano ka yar, xilli badan baa laga joogay xusuusteedu kasuma fiicna, laakiin ilmo yaroo saqiira oo mataano ah. Labadii ilmood markaan ogaaday ayaa waxaan anagoo Team Universal ah hoosta ka xariiq, cabdixafiid keliya maahan, Team Universal oo wada socona, ayaa sheekaysanay. Waxaan ihi arrintan maxaa ka qaban karnaa? Waxaa go-aan lagu gaaray in lala hadlo degmadii. Marka degmadii baa lala hadlay, waxaan qoray qoraal baan u diray professional oo hufan, waxaanu ku niri waxaan u baahannahay arrintan inaan soo dhexgalno dad gobaan ka dhalanay, Soomaali baa la yiraahdaa, caruurta ma rabno in loo geeyo dad ajnabi oo dhaqankooda iyo diintooda aan garanaynin. dhacala shaydaan ku yaalay fursad noo siiyey masaas ahaa. Abaar baa nalaga maqnaaday, fursad baan siinaynaa,
dadkiina u bandhiga, waxaan idhi inaad nagala qayb qaataan marana idinku cabtimaadaan. TV-gii bay yimaadeen, barnaamij baan ka qabannay. Barnaamijyadii saameynta weyn yeeshay bay ahayd labada ilmood in la badbaadiyo oo aan loo dhiibanin qof aan diinta Islaamka haysanin, ayuu suurtageliyey ama sabab u noqday TV-gii Universe. Waxaa dhacday labadii wiil in markii dambe dad lagu wareejiyey ajnabi, aan mar aan xusi doono, laakiin waxaa xusid mudan in hoosta laga xariiqana mudan. TV-ga Universal saameynta uu leeyahay kulmiya la yidhahda magaciisa, oo iyadoo TV jirinba ummadda Soomaaliyeed isu keenay, degmada taleefankeeda ayaan ku qornay qofkii raba ilmahaas inuu hayo. Dad Soomaaliyeed baa waxay kasoo waceen Borame, qaarna waxay kasoo waceen New Zealand iyo inta udhexaysa, iyo Australia. Australia, you know, down under baa lahaa, maabka adduunka daa fiiriso hoosay kaga taalaa. Dad baa soo wacay dhiiggooda uu dhaqaaqay oo doonaya ubadkaas Soomaaliyeed afkoodii, diintoodii, dhaqankoodii inaysan ka tegin. Yaa suurtageliya alla kasuko TV-ga Universal? Lagama sheekayn karo. And this is just one example of saameynta uu TV-gaas u leeyahay. Waxaa dhacday ugu dambeyntii inaan ku guuleysanay ilaahay fadligiis, Team Universal, inaan ku guuleysanay in gabar Pakistaaniyad ah oo muslimada loo dhiibay labada wiil si ay caqiidadooda u badbaado cala alaqal. Gabadha ayaa haysata, adoption baa loo sameeyey, for good ayada haynaysa, ilaa 18 sano ay ka gaaraan ay ka tagaan. Guuxa shacabka ayuu ahaa. Degmadaas waxay ii sheegtay oo kale taleefonka hotline baan ilaha, taleefonka ay ugu talagaleen in uu jaam noqday uu buuxsamay. Waa islaam Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadlaysa goba, waa nin Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadlaya, waa kuwa Ingiriiska jajabsanaya, waa kuwa Ingiriiska adiga kaa badiya, khadkay ku jira. Degmadii madaxa weynaaday, war umadaan xagee ku qarsoonayn, adeer gob baan nahay, Soomaali baan nahay, hoosta ka harray. Waa hal example wey. TV-ga Universal waxa kale uu suurtageliyey inuu u dhabeeyo riyo wiil yar oo Soomaaliya uu qabo magaciisa yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cumar. Wuxuu ku fadhiyaa wheelchair, waa nin goba libaaxa, kursigu ma hayn kara xaqiiqatan markaa la sheekaysatid. Qoys ixtiraam badan u hayuu ka dhashay. Ninkaa dhalinyarada ayaa hadda kor nala soo xiriiray, wuxuuna yidhi waxaan jeclahay in aan TV Universal iga soo daayo. Muddo kadib ayuu haddana dadaalka oo isagu hayay inuu riyadiisa ka dhabeeyo geed dheeriya geed gaaban u fuulay, fartiin kale soo celiyo, fartiintii kale ayaa wax suurto gashay inaan anuu noqdo qofkii ka jawaabay. Fariintii markii aanu kaga jawaabnay ayuu wuxuu soo diray muuqaal yar oo kooban uu leeyahay. Muuqaalkan daawada hadduu idin qanciyo ila soo xiriira. Muuqaalkii ayaa saameyn ugu yeeshay, asxaabtii waan u yeernay, waa wada fariisanay, ninkan platform la siyaaliyay, TV-gan keennay, oo qofkii u horreeyey ee wheelchair ku socda ee aan afka ka hadli karinin ee kombyuutar ku hadlaya TV-ga uu soo fariisto. Reerka uu ka dhashay waa reer go-aan adag qaatay oo yiri waa ku faraxsanahay qadarta Ilaahay, Ilaahay baana dadka si doono u abuura. Innahu facaalu lima yuriid, sidu doono u abuura. Ilaahay waa kan arxamtu hooyadiinin ku sawiray, kayfa yashaa, adigu yuu had noo say. Ninkii yaraan TV-ga keennay, bom, ummaddii dhan Soomaaliyeed, qof faraxsan, qof ooyaya, qof dhiirigelin ka helay, dad ayagu baahi gaara qabay oo yiri oo aniga oo gurigeed fadhiyey maxaan usoo bixi waayey. Waxaa suurtageliyey alla ka soko TV-ga Universal gobgob dhashay weye. Yarkii yaraa sheeko dheer oo dhex martay kadib, tiimkii arrimaha bulshada ka shaqeynaya oo koox ah inta badan wejigaya arki jirteen, laakiin tiim badan baa waxaas ka dambeeya. Marka anigu malihi kala dhidka keligay, in badanna TV-ga Universal life ayaa uga sheegay. Tiimkaas oo dhan baa iskale, guusha waxa iskale, dhammaan tiim shaqaalaha TV-ga Universal ee maamulka iyo dadka Soomaaliyeed daawanaya. Ilaa haddayna idinku daawanin TV waxba sheegi maayo, CNN hadaan dadku daawan waxba sheegi mayso, dadka daawanaya weeye, dadka waxaan qurxiya aad baan idinkaga mahadcelinaa. Intaad horey u daawanayseen ee anigu aan joogay, iyo inta aad dib ka daawan doontaan mustaqbalka soo socda, maanta laga bilaabo hadii la yiraahdo. Ninkii odaga haddaan sheekaysanay, wiilka yarka dhalinyarada Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, wuxuu ii sheegay inuu jecel yahay inuu UN-ta u fariisto dadka baahida gaarka qaba naafada, si uu maaragtay ugu hadlo oo uusan u hadlin qof ordayo lugale. Kow, taas hawl badan baan u galnay, waa noo suurtageli weyday. Waxaa kaloo jeclaa inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska,
dabadeedna waxaan go'aansanay inaan xafiiska ra-iisul wasaaraha ingiriiska warqadu qorno aanu ku codsano ninka adiga in la keeno dadaalkiisa iyo riyadiisana laga dhabeeyo. waxaa suurto gashay in ay qaadatay waxaa dhacday inay 6 bilood nagu qaadatay in la yidhaahdo waa macquul okay maaya in la yidhahdo waa macquul shuruudaha kaaga daran baabuur dadka baahida gaarka qabuu leeyahay walaalkii ku wada baabuurkaas taarigadiisaan gudbiyey waxaan gudbinay nooca uu egyahay waxaan gudbinay modelka uu yahay ama nooca uu baabuurka yahay I'm sure of VW German carbo ala kulli xaal saan xusuusayna ku ogahay hadda baan gudbinay waxaan lagu yidhi kursigiisa number 10 down street ma gelaya waa in lasoo cabira isii waa dowlad wey daraasadoodii soo sameeyeen kamaniga baabuurka sameeyeen la hadleen intuu ku rajis garaysan yahay yani isha uu siiyo sharafta iyo karaamada dowladnimada ala kulli xaal kursigiisii waan ku cabirnay kursigiisa cabir la ii soo diray cabirkiiba ayagii u dirnay cabirkii markaa ayaga u dirnay baa lasoo ogolaaday layidhi kursigaa ku geli karaa laakiin waxaa u baahan yahay videogaas hoos waan ku qaban doonaa insha allahu tacaala idin soo dhigi doona laakiin kursigiisa wuxuu u baahan yahay jaranjarada meel yaroo dheer baa jirto kama degi karo waa in hal loo saaraa ala kulli xaal hal baa saas loo dhigay dhulka uu ku fuulo oo si wada meesha iskula sinaato subaxaan hortii waan tagnay meeshii haddaan meeshii tagnay xafiiska ra-iisul wasaaraha ingiriiska xilligii la ballamay waxyar ka hor ayaa ilaahay subxaana watacaala musabiqul asbaab ayaa waxaa la furay albaabka weyn ee geydka madow ee laga soo galo ee baabuurta madaxda ay kusoo gasho ayaa waxaa laga furay wiil yar oo soomaali ah oo baahi gaara qaba waan hadli karin oo wheelchair la socda walaalkii baa garab taagan iyo hooyadii ilaan hooyo dadka lamid ma ahane xijaab bay qabtaa waa soomaali waa muslimad dhaqankeeday ku faraxsan tahay haddana waxay dhex taagan tahay xafiiska ra-iisul wasaaraha ingiriiska gudaha la geliyey gudaha la geliya cabdiraxmaan marka ma hadli karo waa nin yaroo qosli laakiin wuu qosliyay wejigiisa adkaarkeedaas u faraxsan yahay guduhu galay waxaa lagu fariisiyey kursiga David Cameron uu ku fariisto ahaa markaas ra-iisul wasaarihii ingiriiska golaha wasiirada shirka xafiiska lagu qabto ad aragteen oo dunida siyaasadeeda lagu qorsheeyo ayaa la fariisiyey olympic torch baa loo dhiibay sawiradii oo idin soo dhigi doona hadiina olympic torchka baa loo dhiibay layidhi maaragtay soo dhowow tour baa loo sameeyey meel walba ugu dambeyntiina hadiid baa la siiyey ilaahay ka sokow waxaa suurtageliyey tv-ga universal oo ah kulmiye isku xiray ummadda iyo maxaa la ahaa caalamka intiisa kale iyo dowladda ingiriiska xafiiska ra-iisul wasaarihii David Cameron 100 times waa u mahad celinaynaa mararka qaarkood waxaa dhacda dadka soomaalida ah wadamaday joogaan kama mahad celiyaan waa ka eed sheeganaa aroo qasi ahaan ixtiraam badan baan u hayaa dowladiska aroo qaxootiya ma ogeyn oo yar ayay halkan nimid soo dhoweeyey gacmo fu soo dhoweeyey guri baa la isiiyey caruurtiina education loo diray I appreciate that aad baan uga mahadcelinaya and I'm proud to be a member of the British maxaa lahaa shacabkeeda lakiin qalbigu waa soomaali isagu waa suntan yahay waa gob weye intaas haddaan kasoo tago intaas waxaa isu keenay tv-ga universal muuqaalkiiba one viral everywhere buu gaaray waa mahad ilaahay waxyaalaha kale oo tv-ga universal uu wax weyn uu ka qabtay oo in looga mahadceliyo ay mudan yihiin lama soo koobi karo laakiin arrimaha bulshada kaka baxna waxaa jirta ka hor gabar yaro soomaaliya oo luntay waad garan kartaa waddankan ilmuhu hadduu lumo sakin gudihiis intay qashaan oo bac lagu rido oo la jarjaro oo la faro xumeeyo baa la waayaa ama maalinta dambe waxaa lahaa hawdkaasaa laga helay waad qiyaasi karto gabadhaa yartaa markii naloo soo sheegay ayaa waxaanu sameynay waxaa tv universal wuxuu baahiyey gabadha ayaroo la raadinayo iyo numberka boliiska oo markaa lala xiriiro haddana waxaan idinkaga dhaco qof la waayey ma jirto waddanka ingiriiska waa in dowladda aad u martid dowladdana ciidamada amniga ugu horreeya waa inay yidhahdeen qofkaan loo baahiya laakiin mararka qaarkood waxaa kusia qof leafletkiisa lagu keenay lagu leeyahay qofkan waa la waayey tan dhahiisa raadiya oo tv ga laga soo daayay hadhow qofkaasa inta qoraal soo dira leeyahay waa idin suu garaynayaa halkaana ku jiray waa baashaalayay yaa ku yiri muuqaalkayga baahi so tv-gu waa professional maxaa la ahaa media weeye mas-uuliyad buu iska saaray
inuu adeega sharci yar mar same time. Long story short, waxa dhacday gabadhii yar ee muuqaalka ee halkii lambarkii baan baahinay iyo maartay macluumaadkeedii, and police ka waxay yiraahdeen markaas, and helicopter bay ku raadinayeen si ay u fiiriyaan meelaha laga yaabo inay tagto oo xaafaday deganeed ah oo beer ah oo maxaa lahaa luuqyada ah oo meelaha aan ishu degdeg u qaban karin. Markuu TV Universal gabadhaas u baahiyey, hooyo Soomaaliyeed baa soo wacday, tiri xalayta anay ila seexatayo walaasheed, gabadha anugu dhalay hooyada ay saaxiibo yihiin ayay soo raacday. Gabadhii yarayd ayaa gurigeeda iyadoo sayfa ku noqotay. Ciidamadii amnigu waxay yidhaahdeen ummad cajaa'ib ah tiinsa wada shaqaynaysaan. Kundigu Universal TV way creditkaaga iskale ilaahay ka suko. Kasoo tag oo waxyaalaha kale oo TV-ga oo qabtay oo mararka qaarkood aan aad u xasuusta waxaa ka mid ahaa oo aan marnaba la iloobi karinin arrimaha xabsiyada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Iyadoo aysan jirin warbaahin Soomaaliyeed oo ka hadasha xabsiyada, dhibaatada iibinta maandooriyaha dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara ku tirisa ay ku mashquulsayn, inta badan wanaag bay ku mashquulsayn, inta badan waxaa dhacda markaan aragno wiil yaro Soomaaliya oo huli qaba ama surwaalku ka dhacayo darooga iibiyaan. No, intooda badan ayagoo saasa darooga ma iibiyaan ee sharaf wey. Laakiin this is a culture style loo labista wey. Cala kulli xaal, waxaa dhacday arrimahaas xabsiyada inuu TV-gu culays fara badan saaray dad fara badan oo Soomaaliya walwal qabay ay wax badan ogaadeen iyo nidaamka wadankusu u shaqeeya. Mar labaadii mar saddexaad waxaan leenahay TV-ga Universal hadduusan jiri lahayn arrimahaas inay suurtageli lahayn anugu xaqiiqatan ma aaminsanay. Haddii aan kasoo tagno, intaas kasoo tagno oo idinku filan tahay jas qiyaas inaad isiiyaan rabi TV-ga ku xirantiin waa la socotaan waxaan, laakiin maskaxdiinu ma yara raxantay inay. Waxaa kaloo dhacday arrimaha siyaasadda usoo gudubno, waxaa suurto gashay TV-ga Universal in uu waraysiya ka qaday xiliyo kala duwan laba ka mid ah prime ministeradii soo maray dalka Ingiriiska, hadduu ahaan lahaa ra-iisul wasaare David Cameron 2005-tii. Waxaa suurto gashay TV-ga inuu laba jeer waraysi ka qaaday oo ummadda Soomaaliyeed wararkii ugu dambeeyey caalamka ka dhacay usoo gudbiyey. Mid wuxuu ahaa xafiiskiisa gudihiisa ayuu ka dhacay, Matendali Street baa lagu qabtay. Waraysigaas waxa uu ahaa u yimid xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas dowladdiisu ay shaqaynaysay oo halkan joogay shirkii labaad ee London la qabanayay ayuu dhacay. Midna wuxuu ahaa shir looga hadlayay tacdiyada dumarka loo geysto iyo waxyaalo lamid ah. Labadaa jeerba TV-ga Universal ayaa wararkaas toos u baahinayay oo aan ogahay TV kale oo Soomaaliyeed oo markaa warka haystay ama heli karay inuusan jirinin. Marka TV-ga ayaa idiin adeegayay idinkoo guryihiina jooga, latest news bu idin keenay. Waxaa kaloo suurto gashay TV-gu inuu sidoo kale waraystay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Ingiriiska Marwo Theresa May, gabadhii go-aankii qaadka in la joojiyo qaadatay ahayd mahadgaar ilaahay ka suko Abuukar Cawaare, wiilka ilkaha cad oo gobta ah oo isagu sabab u ahaa in qaadka la joojiyo. Geed dheeriyo geed gaaban u fuulay. Waraysigaas intaan la sii daynin ayuu TV-ga Universal ogaa iyo Abuukar Cawaale qaadka in la joojinayo. Dabadeedna war ayaan kasoo tabinay dadka Soomaaliyeed aanu la wadaagnay, qaadkii baa la joojinayaa Ingiriiska indefinitely for good. TV-ga Universal waxa uu adeegayay oo mahadaas iyo wanaagaale inuu adoo gurigaaga jooga geel raacanaya oo kuu keeno wax ka dhacaya dunida qaybaheeda adduunka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale TV-ga waxaa suurta gashay inuu waraystay ka badan 11 wasiir wasiiro dowladda Ingiriiska ka tirsan iyo kuwo kale oo fara badan oo ka tirsan qaramada midoobay, hadday ahaan lahayn kuwa qaramada midoobay Soomaaliya u fadhiya iyo kuwo kale ayuu markaa la shaqeeyay ama dalada weyn ee qaramada midoobay hoos yimaada, si uu adiga warku ugu soo tabiyo. TV-ga Universal waa lama huraan, waa mid aan laga maarmin ayaan u arkaa. Sidoo kale TV-ga Universal waxaa u suurta gashay ugu yaraan 4-6 waraysi inuu ka qaaday ambaasatoro dowladda Ingiriisku ay u dirsatay Soomaaliya oo markaa ayagu waraysiyadaas beesha caalamka idin soo gudbinaya TV-ga Universal, asagoo ku waraysanaya af qalaad haddana adiga kuu turjumaya si adiga afkaaga hooyo waxa jira lagu ogaatid. TV-ga Universal waxa weeye waa guldhiggii saxaafadda
ayadoo saxaafad soomaaliyeed jirinin ayuu maaragtay dadka soomaaliyeed u shaqaynayey. Kulmiyaa la yidhahdaa magaciisa, dadka ka baro saxaafadda qaybaheeda kala duwan ka baro. I think intaasina idin ku filan tahay. Waxaan jecelka odaygu muxuu uga tegey. You see, odaygu waa weli waa dhalinyar yahay laakiin waa daalan yahay. Haddaad erayadaas ku fasiri kartaan ma aqaano. Odaygu waa dhalinyar yahay weli laakiin waa daalan yahay. Marka sidaas awgeed, waqtiga ubadkayga, qoyskayga, hawlo kaloo fara badan oo gacanta ku haya awgeed, way suurtageli weyday maalin walbo Khamiis inaan tago TV-ga Universal, maalinta ku xigto Jumcadana ifiya sameeyo hawl fara badan oo eed badan oo aan la soo koobi karinin oo dhinac walba inaad ka fikirisid ay tahay weyihin. Barnaamijyadaasu siyaasadda ah, gaar ahaan ifiya oo kale, wuxuu ahaa barnaamij saameyn fara badan leh, dadkuna ay aad u hadalhayaan. Markiina hala qaaday, I think waxaanu sameynay 12 program kaliya aanu ka sameynay, ama 11 midkood ayaanu ka sameynay. Waxaana dhacday inuu maaragtay hadalhayn fara badan uu dhaliyo, dadku dhaliilaya iyo dadku taageersan, labadaba uu leeyahay. Qof kastana ma qancin kartay marnaba, laakiin adugu inaad daacad ka ahaatid wixii waxaad awoodin aad ka samaysid. Marka laguu soo falceliyo lagu yiraahdo waxaan waa ku khaldanaydeenna aad qaadataan. TV-gu wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo shuura, markay wax dhacaan barnaamijka la sameeyo waa la isku yimaadaa, war barnaamijka saanay u dhaceen, saanay noqdeen feedback, garab soo noqda email ah, waxaanaan iska saxno, waxaanaan iska fiirino. Idinka daawadayaashaa waxaad tihiin muraayadeenni aan isku eegeynay. Markaan khaldanno joojiya, markaan saxsannahay war hawl fiican baa qabateen. Labadaa dhexdood marka aad ku noolaatid si aad wixii mar walba u saxdid, tiim dhan oo isku duuban oo hufanaya ahaayeen. Waxaan xusuustaa habeenkii aanu wareysanaynay madaxweynaha Soomaali Galbeed, xaruntiisu jigjiga ay tahay, mudane madaxweyne Mustaf, aanu wareysanaynay. Inta aan xasuusto ama aan ogahay, waa khaldami karaa, qofkii ugu badnaa oo siyaasad laga wareysto oo barnaamijkiisu uu gaaray in ka badan 8,000 oo life, dadka qaar baa igu yiri waa ka badnay, laakiin anu intaan xasuus intaasi ahayd, ayuu ahaa. Yani barnaamij yar oo saameyn la ayuu ahaa. Waxaanu keennay aqoonyahankii iyo haldoorkii Soomaaliyeed, siyaasiyiintii, xildhibaanadii, madax hore, kuwa maaragtay hadda madaxnimada jooniya, kuwa amniga qaabilsan ayaanu keennay. Barnaamijyo fara badan baanu ka sameynay. Waxaan jeclayn halkan uga duceeyo walaalkeena anagoo dhan wada duceyno, Maxamed Baashe, ilaahay subxaana wa tacaala uraxmado, qeybo ayuu barnaamijkaas ka ahaa. Marka walaalayaal, TV-ga Universal waa TV-gaas, way ii suurtageli weyday inaan labada barnaamij isku wado, reerkii dambaro, hawlo yaryaro ii gaara aan wado, YouTube-kan iminka aad daawanaysaan markaan waqti u helo, barnaamijyo siyaasad, kuwo maxaa lahaa fan iyo sugaan, kuwo dhalinyarada waxbaratay ah, kuwo maaragtay diinta oo barnaamijyo kale soo wadna aan isku dhex wado, way suurtageli weyday. Dabadeedna waxaan go'aansaday inaan walaalahay ka dalbado inaan kulano maamulka TV-ga Universal, sidii waagii hore iyo si ka badan bay iisoo dhaweeyeen. Waxaanu ku yiri walaalayaalow, waa isku wadi waayey, waxaanu hawla sida waxu aragtaan. Waxay yidhahdeen Cabdixafiidow, sidaa adigu jeceshahay ayaanu kuu yeelaynaa, walaalkeen baa tahay, gacalkeen baa tahay, tiimkeena ka mid tahay, xumaanu nama dhex marinin, dagaal nama dhex marinin, xaraf nama dhex marinin, oo dad iskuma qabno, waa isku caloolfayownahay, xiriirkeenu waa sidiisii hore. Marka waxaan joojiyey oo keliya labadii barnaamij oo aan waday, laakiin TV-ga siyaabo kale ayaan ula shaqeeyaa oo maxaa la yidhaahdaa dadban oo markii horeba barnaamijyada ka baxsanayd oo aan kala shaqeynayo, aana ku faraxsan inaan kala shaqeeyo, horeyn ula shaqeyn jiray, haatana xiriirkaas wada shaqeynta uu soconayo. Laakiin odaygu labada barnaamij uu wadi kari waayey, tiimku waa arkeen, walaalaanahay waa isjecelnahay. Waxaan u duubayaa waxay tahay dadka xumaanta faafiya jecel inay maaragtay xasarad abuuraan TV-ga University Cabdixafiid baa isku dhacay, waa been way waxba kama jiraan, dad isku dhici kara ma nihin. Dadka qaarkood waxay rajeynayaan inaan halkan ka iraahdo TV-ga Universal saan weeye iyo saan weeye iyo saan weeye iyo ima qabato, for saddex sababood awgeed. Waa midda koowaad, igama mudna. Waa midda labaad, ma aha wax xumaanta lagu sheego, reedu maa inay macsuum yihiin ma ahan, laakiin organizationkaas intaan ka shaqeynayay, dadka nimanka maamulka sare iskale, TV-ga iskale,
iyo shaqaalaha qof war xumaan anuu dhibaato ku arkay ma jirto oo igama mudna. Midda saddexaad, wax jira ma ahan. Midda afraad, aan kuu daro 11 sano iyo barba waxaan ku lahaa universal tv, waa tv-ga ugu fiican maanta. Inaan idhaahdo waa ka tegay waxuu yahay macquul ma ahan, sax ma ahan. Marka waa tv-ga ugu fiican, waa dadka ugu ikhyaarsan oo loo shaqeeyo, waa gacal, waa walaalo ku xirnaada ka warqabo. Ama daaha dawadiisa kala shaqeynaya iyaga, ayaguna igala shaqeynaya. Waxa jira waxyaala badan ayaga uga baahanahay, iyo waxyaala ayagu markaas ayagu iga baahan yihiin, dad isku xiran oo weliga kala go-ana caysha milxa. Marka warxuma tashiilkii, waxaan jeclaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo hadallada suuqa lagu fasiraya. Halkaa aan kusoo gabagabeeyo, tv-ga universal la-aantiis waa abaar. Horumar iyo wanaag baan urjeynayaa. Qayb ka mid aan ahaanayaa weligay reference point, weligeed buu ahaanayaa wanaagsan. Dad ikhyaaro weeyaan, fadlan ku xirnaada barnaamijyada ka qayb qaata, comment ka bixiya, fikirkiina ka dhiiba. Halkaan iminka adiga daawanaysaan ayaadna igala socon doontaan markaan waqti helaba, iyadoo inka qoslisiisan ay kuu soo tuuro, ama markaas maskaxda la challenge gal oo garaad kobcin ah ama horumar ah ama faa'iida ah, haddii ilaahay yiraahdo. Marka walaalayaal, intaas ayaa jecel yahay adigu soo gabagabeeyo. Dad waxaa jira suuqa oredi soo geliyay, qoraale soo gaaraya, oranaya cadaxfi tv hebel buu ku biiraya, waxba waxaas kama jiraan. Oo tv hadda aan u socdo ama xiriir naga dhexeeyo ama go-aanaan la qaatay ma jirto. Marka sidaas ogaada, dajiya halkan weeye tv-gaygu aad igala socon doonta haddii ilaahay yiraahdo. Marka guuleysta shirtayaala ayaan waqti halkan gelin doona haddii ilaahay, waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaa ugu dambeyntii inaan si xagar la-aan ah oo walaaltinimo ah ugu mahad celiyo museyga weyn, shariifka weyn xamduuni, oo ah dadka inta badan injineer ah ay wejigiisa yaqaanaan, gundhiga tv-ga universal, general managerka ah, saaxiib ixtiraam badan aan ku haya, allah ku xiseeyay adduuniyo aakhira, walaal gacal oon jeclaha tahay. Injineer axmed macalinku weyn tahay waa ku salaamay. Waa kaaga mahad celinayaa fursadaad isiisay in aan tv-gaaga ummadda soomaaliya soo hor istaago muddo 11 sano iyo bar ah. Waqti fiican baan soo wada qaadanay. Tiimka kaloo shaqaalaha way badan yihiin, marka ma rabo inaad kala doorto, laakiin ayagu way isog yihiin. Allah karaamiya re universal London, haddii ahaan lahayd universal waxaa lahaa xamar, haddii ahaan lahayd tingarow, haddii ahaan lahayd tiimka hargeysa, haddii ahaan lahayd tambay dhaba, haddii ahaan lahayd kismaayo iyo galmudug, sidoo kale iyo weliba heer shabeelle inta joogtaba. Saaxiibiro, idiin mahad celinayaa kulligiin. Waxbeen idin ka mid ah ayaan ahay weligiin ahaan doona haddii la yiraahdo wax lala shaqeeyo oo la garab istaago, ayaad ugu wanaagsan tihiin. Allah idin kareemayo. Barnaamijkan waxaa idiin farsameynayay saaxiibkay cabdifitaax cali shiruuc, wariyaheena weyn, anigoo cabdixafiid la socodsiinayay. Waxaa idinkaga tegayaa. Guulyo gobadha. Asalaamu calaykum.